بسم الله الرحمن الرحيم. سده اس اسغا حري كرتا حيسيسكا كاغا ايمانيا عفوا وان خلدي ايمانيا aabisyada qaar aabiska qaar markaad furtidba aab aada furtidba isla markii waxaa kuu soo baxaya xayisiin intaadan muxuu ahaa aad barnaamijka aad ka damacsanayd aad gelinba. Marka barnaamijkaas aan idin dhex tibaaxayaa ila socda, hal ila socda insha allah, saa isaga xirtay dib damban aan kugu soo noqon. Awalan waxaan gelaynaa telefoonka settingkiisaan gelaynaa dabtaga. Markaan dib aan kasoo bilaawno xagga hoose aan kasoo bilaawno waa kana setting waad arkaysaan, itisaalaad waad aragtaan, kan kelimadan si fiican u fiiriya. Itisaaladaan gelaynaa, aan ku dhufanaynaa itisaalad. Markaan ku dhufano hoos usoo deg qaybta hoose kaale, halka waxaad arkaysaa mazid min dabt alitisaalaat, taasaad ku dhufanaysaa. Waxaa imanaysaa qaybta ugu hooseysa oo ah DNS alkhaas bik, taasaad gelaysaa. DNS marka ku dhufatid, marka hore waxaa laga yaabaa inuu kuu saaran yahay kelimada inay kuu saaran tahay, oo iqaafa tashkiil inuu kuu saaran yahay, ama talqaayi uu kuu saaran yahay, labada mid unbuu kuu saaran. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad la timaadid tan kelimada, inaad la timaadid kelimadan اسم مضيف مزود دي ان اس الخاص. واحد قرص مارك دي ان اس دوت ات جوارد دوت كوم كلمة دي اس ات قرص ماشان كدب واحد الله ذا حفظ الله ذا هاي حزو مارك عطير هذا كوضا بح واحد امان اسا مارك واحد امان اسا اي اب ادوني ست انا فورتيت او مثلا قرآن كان كريم كاي انت او بضان ان فرا مارك ان فرا او بيج ان روا انا او قدبه ama aan qayb cusub aan gali aan rabo, wuxuu ii soo saari jiray xayisiin, ii soo saari jiray oo qaybtan hoose ayuu ii soo saarmaysay qaybtan hoose. Hadda xayisiinta way baxday, dana waan iska xiray. Waxaan idin rajeynaya insha allahu tacala inaa saa u fahamtaan ay xayisi kan oo kale. Hadda zoomka iimaha oo kale, iimaha xayisiintiisa zaa-id bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Markaa ku dhufatid oo qofka baag aad tirahda ama meelaha oo kale, qofku waxa uu soo bandhigay aad rabtay inaad eegto, xayisiin buu iskala soo orday. Hadda male soo arkay.